xaflad si weyn loo soo agaasimo ayaa lagu qabtay hotel safari oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa soo buux dhaafiyay xafladaasi aqoonyahanada waxgaradka oday dhaqameedyo u qaal haween iyo qeybaha bulshada. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay musharaxa dowlad goboleedka dhexe ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi Afrax oo booqasho ku soo gaaray gobolka Minnesota. musharaxa Dr. Maxamed ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda weyn uu xoogga saari doono ay tahay dhinaca nabadgelyada. waxaan si u yeelanay runtii fursadan qaaliga ah oon doonayno haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota inaynu kusoo dhaweyno walaalkeen musharax Maxamed Cilmi Afrax ayaa madaxtinimada maamulka gobollada dhexe ee Soomaaliya. walaalkeen Dr. Maxamed Cilmi Afrax oo ah musharaxa u taagan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhasha Central Somalia. dadka gobollada dhexe u sheegaya maanta waxaa la joogaa xilligii gobolladu ay tartamayeen, dhaqaalaha ku tartamayeen xabad maaha, dhaqaalaha ku tartamayeen, siyaasadda ku tartamayeen, mujtamaca ku tartamayeen. gobollada dhexe sida hadda wadaadka noogu horreeyey oo uu sheegay waa dadka ugu fiican la taagan yahay gobollada dhexe ayaa maamul loo sameynayaa. macnaheedu waxa weeye Soomaali federaalkii way qaadatay. haddii aanad noqonina waad guulaysatay, sababtu waxa weeye waxa aad tahay iyo waxa aad qabato ayaa ummaddii ogaatay oo aad soo bandhigtay. waxaadna ogaanaysaan sida dadku ay u arkaan gobollada dhexe, aanu si ka duwan aan u arkaa. waa laga shaqayn karaa, maamul waa loo samayn karaa, waa dad abaal la gashan karo, waa dad abaal guta, waa dad wax karta. laakiin sida la sheegay waxaa loo baahan yahay maamul cadaalad ah oo dadku ay rabaan, oo dadku ay doortaan, oo ay xor u yihiin inuu meeshaa ka soo baxo. musharaxa dowlad goboleedka dhexe ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi Afrax ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray in si degdega loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gurceel. colaadda ka jirta Gurceel oo runtii soo jiidatay saxaafad, dadkuna dal iyo dabad aada uga xun yahay, waa in la joojiyaa, waa in colaadda nabad lagu bedelaa. waa musharaxii ugu horreeyey isku soo sharaxa gobollada dhexe ee yimaada dalka Mareykanka. musharaxa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto jagadani. Zakariya Aadan, Universal TV, Noorda.